Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahmadini ka bayha production. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta maxaa barnaana waxyaalaha qarsoon oo aad ka ogeyn kan master. Marka hore waxaan xitmaanaysa halkaas empty project ina maanaysa. Waxyaalo badan ayaa qajiro walaal oo kan master aad ka ogeyn sidaan jeclahay. Marka walaal maxaan tusayaa hadda soo aanha marka waxaan soo gelinayo. Hadda waxyaalo ayaan soo gelinayaa feelo kala nooc ayaan soo gelinayaa. Marka walaal soo maartiin feelal kala nooc ayaan soo gelinayaa. Marka walaal tiktok ku dhufatid feelan hadaa mar walba isticmaashid ka soo qaad waxyaalaha mar walba isticmaasha sida loogadaada oo kale mar walba saaraysid hadaa loogadaada oo kale mar walba markaa saaraysa oo kale. Marka walaal maxaan sameynana yacna waxaad mar walba isticmaashid maxaa u sameynaysaa bahal la dhaho favorite bahal la dhaho jirto. Markaas waad ku dhufanaysaa feelkii ay tagaysaa hadda ka soo qaada loogadaas ayaan isticmaalaa saas ay tuu nabasaa. Marka walaal aad nabtid saas ay tuu nabasaa markaas calaamada yariista saaraa xidigta. Marka walaal xidigta saartid dib ayaa tagoo laabanaysaa tagta ay tadana leedahay hadana walaal kuwa kale ayaa soo raasinaysaa waxa mar walba isticmaashid ayaa halkan ka soo raasin kartaa. Marka hadana tan oo kale aan isticmaalaa long press aad ku nabi waa cabara nabasa xidigta ay saaraysaa. Marka walaal hadhow shaqada ay ku fududaanaysaa waana easy ay ku noqonaysaa hadhow media ay tagaysaa. Marka media ay tagtid maxaad imaanaysaa favorite ta imaanaysaa waa kan walaal labada looga aan soo xulanay halkeen ay tagi arkaysaa. Waa media browser. Media browser marka imaati walaal maxaad imaanaysaa halkan waa aragtaa media browserka kan ayaa la media browser. Marka walaal waa aragtaa cariiri ay kugu jiraa kan ayuu kaa celinayaa. Marka walaal maxaa aragtaa yacna wixii aan rabnaa inaan si full aan u aragno. Markaas maxaad samaynaysaa halka walaal dib ayaan u laabanaynaa. Marka dib u laabatid maxaad imaanaysaa settingka aad imaanaysaa setting. Marka walaal imaatid maxa ku qorantay media browser full screen mode ayaad ku dhufanaysaa. Tanna sidoo kale audio browser full mode full screen mode ayaad ku dhufanaysaa. Marka walaal ku dhufatid haddana dib ayaad u laabanaysaa. Hadda waan fiirinaynaa isbeddel weyn ayaad arki doontaa media browser. Marka walaal soo ma RTC hore isii had isku minmo wixii full ayaad u arkaysaa waayo hore tan baalka hoose ayaa naga qarin jiray. Markaas maxaan sameynaynaa hadda waxaad soo dooranaysaa hadda su'aal ahaan sawir ayaan soo dooranaynaa sawirkaas aad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid walaal sawirkii waa ka play ayaan leenahay si aan ognahay walaal marka play dhagna sawirka motion ayaa ku jiro oo dhaqaaqa. Marka taas marana sawirka inaa full ka dhignaa rabnaa. Markaas maxaad ku dhufanaysaa sawirka aad ku dhufanaysaa calaamadaas crop ayaad imaanaysaa. Marka crop imaatid balastaas yaraato equalkaas aan iraahdo equalkaas ayaad imaanaysaa. Marka screenkaaga double tap ayaa sameynaysaa laba jeer ayaad ku dhufanaysaa saas ayaad leedahay. Marka sawirkii tiktok aad ku dhufanaysaa marka walaal sawirkii ma dhaqaaqayo saas ayaad ku sameyn kartaa. Kan kale aad sameyn kirti maxaa waa value and available. Markaas maxaad ku dhufanaysaa muuqaalka aad ku dhufanaysaa markaas volume aad imaanaysaa. Marka walaal volume kan wuxuu kuu sahlayaa inaad yacnaha muuqaalka aad daawanaysa inaad yacnaha qeyb yacnaha codkiisa hoos u dhigta qeybna kor oo qaadi kartid. Markaas waad imaanaysaa aad ka soo qaad qeybtaasaan rabnaa waan dhegeysan kartaa. Marka qeybta aad raadaysid waad dul istaagaysaa markaas qeybtaasaan rabnaa ilaa qeybtaasaan rabnaa. Marka la inta ka hooseyso intana ilaa hoos geynaan rabnaa markaas waad qabanaysaa zero ayaad geynaysaa haddana tan aad qaadan haddana sidoo kale halkaas aad geynaysaa. Marka hadda dhegeysano intan hoos ayay noqon doontaa fiirsada. Marka walaal waa ujeediin inta dhan korna u kici kartaa. Marka walaal maxaa ku sameyn kartaa muuqaaladaada ayaad ku aanay raahdo maxaa saaran kartaa codadka aad duubtid ee halkaas saari kartaa. Kan xiga waa thumbnailkan kan hadda walaal se ujeediin waa cariir ayuu noo yahay waaka waxyaalo badan ayaan ka shaqeynayna markaas dhib ayuu noo yahay muuqaalo badan iyo sawiro badan ayaan dul saarnay. Markaas maxaan rabnaa qaab aan u aragnaayo oo edel. Marka walaal halkaas aad ku dhufanaysaa meeshaas aad ku dhufanaysaa. Markaan ku dhufano waaka walaal marka waan aragnay waana kala durjin karnaa waana kala ka bedeli karnaa. Marka maxaa sameynaysaa marka hadda play aan dahno marka aan daawano halkaa play aad ku dhufanaysaa. Marka walaal play aad dahdid lacala hadda arki weyso marka walaal ma soo ujeedin screenkii ma aragno maxaad ku dhufanaysaa calaamada yaraad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid screenka yari ay halkan ku soo fuulayo markaas waa wadan kartaa maasha doonti ayaad geysan kartaa. Haddaad doonayso walaal inaad ku soo celisid ka soo qaad nashiideen aad rabto inaad ku soo celisid markaa nashiideen beddelka aad dhihi jirnay halkaas aad tiigi jirtay duplicate aad dhihi jirtay miskoob aad ka bixin jirtay taas hadda waa laga tagay. Maxaa kuu dhib yar maxaad ku dhufanaysaa
baashaad ku dhufanaysaa hadda u jeedin ma dhagaa qaato Soomaa markaan jiidno inta yaan halkaas ku ogtay markaan maxaa rabnaa inaan muqaaladeena idil inaan wada gaarsiinaan raba marka wala maxaa sameynaysaa audio aad ku dhufanaysaa marka audio ku dhufatid maxaa leedahay background aad ku dhufanaysaa marka background aad ku dhufatid markaas haddana maxaa ka sii dhufanaysaa maxaa ku dhufanaysaa loop aad ku dhufanaysaa loop macnaheedu maxaa waaye sheyga marka ku soo laalaawanaayo maxaa rabtaa yaana nashiidadan masahaas waxa doonta ahaato inay yaana ku soo celiso rabta markaas maxaa sameynaysaa waad ku dhufanaysaa loop ayaad leedahay background ka furanaysaa hadoo marka awood maxaa u yeelan kartaa inaad jeediso ma aartid waad jeedi kartaa hesta mise sabirkaaga mise waxa doontid mise muuqaal marka saaraysid taas aad ku sameyn kartaa marka aad rabtid inay sheyga ku soo celiso badirka dhigi lahayd copy paste ma aan ku celin lahayd mise aad saas sameyn lahayd marka wala hadan maxaa sameyn kartaa maxaa dhigi kartaa extend to end to project alaada marka muqaal mis wax walba soo gelisid hadda su'aalahan hadda maxaan soo gelinana sabar ayaan soo gelinana sabar ma ayaan soo gelinana marka walaal sabirkan soo gelino markaas haystii Soomaartid nashiididi intaas ay ku eegtay markaas waan qabanana ada u jeedis fiirsada Soomaartid waan qabana markaan qabano geeska san geen inta kala ayada noob bixin oo jeedin marka walaal saas ay sameyn kartaa kan kala walaal markaas sameeynaa video date markii aan muqaalka markaan bilaawayno Soomaartid marka muqaalka walaal maxaran aan ku bilaawno xogga yar madu aan rabnaa ku bilaawno marka taas walaal waa naqad waana sameyn kartaa maadimaanaasa video aad maraysa video feed ina leedahay aadna waa leedahay macnaheedu maxaa marka muqaalka bilaawnaa Soomaartid madu uu noqonayaa haddana marka muqaalka iyo codkii hama ayaa saxay dhamaadkana sidoo kale walaal halkaas aad maraysa dhamaadkiin asana sidoo kale waa markaan ku dhufano marka wala taasna waa sameyn kartaa waa naqshad caadi ahayn marka wala codka hadan sidoo kale audio timanaysa maxaa leedahay fade out ay leedahay audio aad ku dhufanaysa marka codku dhamaanayo sidoo kale abaar ay dhigi kartaa hoos u dhigi kartaa taan walaal waa sameyn kartaa hadaa rtid codkii hadaa rtid waxba ka sii dhimin kartaa hadoo hoos dad hoos u galay wax yar aan ka dhimaana hadda marka play aan dhahayna marka walaal labada farqiga u dhaxeeyo marka walaal aad muqaalka sameeyaysid muqaalka maxaa la rabaa inuu noqdo HD ma fahmteen muqaalka maxaa la inuu noqdo HD macnaheedu maxaa waa marka waa very quality waana safee codkiisa iyo muqaalkii waslahanayaan marka walaal hadaarta in HD ka dhigtid maxaa taymanaysa marka safe green walaal system yar ayaan sameynana waad ku dhufanaysaa muqaalka marka hore magac aad ka bedelaysaa halkaas magac yana muqaalka aad u bixinaysaa waxana aad ka tirtiraysaa muqaalka magac aad u bixin kartaa muqaalka rabtid marka walaal dhahdid waad ku dhufanaysaa okay marka walaal muqaalka ta magac aan bixinay marka walaal maxaad ku dhufanaysaa calaamadaas hadaartu walaal duplicate ay ka sameyn kartaa project hadaartid ku kala ayad ka sii bixin kartaa okay ayad leedahay Soomaartid laba iyo kuu noqday marka walaal haddana waxaan sameynaynaa inaan yacna export gareynaarana mobile-kan ku shubano maxaad imaanaysaa calaamada shay imaanaysaa marka walaal shay imaatid waata halka walaal hadda buuxisid maxay noqonaysaa very high noqonaysaa Soomaartid halka waa low marka low walaal hadda ka dhigtid yacna quality-gaaga hoos ayuu dhacayaa vera hayna mar khar maxlay inuu ku noqdo imbiga la yaab inaan ku weynaad yacna saaska muqaalka inuu wax weyn noqdo marka yacna aad gelinaysa youtube-ka mise ruux harte inaad u dirtid saas weyn ayuu noqonaya marka walaal maalmahaad ayaa laga dhigtaa resolution-ka Soomaarti maalmahaad ayaa laga dhigtaa marka walaal hada inta noo banaan intaas waa yacna maskaxda mobile-kaaga intaas ayaa ka banaan si aad ku sheegay intaas ka banaan walaal marka kuwan kala waa halka saad ka dooranaysaa waa 780 waa 720 waa marka 720 macnaheedu wala maxaa muqaalka yaana balciisa iyo dheerkiisa waa marka taas aad ka dhiganaysaa HD aad ka dhiganaysaa tan saas aad ka dhiganaysaa dadkii aad ka dhiganaysaa mobile qaar ilaa 60 ay leeyihiin ilaa 180 ay leeyihiin markaas wala maxay ku xirantahay quality-gaaga marka wala hadoo export ay leedahay export taas aad ku dhufanaysaa marka export ku dhufatid shaqadii ay ku wadaaya marka walaal inaas ayan ku soo koobaya haddaba walaal bayxo production aa wili ku soo biirin fadlan ku soo biir adigoo taawana subscribe miya walaal gambaleeka yirna ku dhufo si aan la socotid mar baan soo dhigno muqaalo cusub assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh